wararkan ka helayna duuleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegay in halkaas aroortii hore ee saako uu ka qarxay dagaal xoogan oo u dhaxay ciidanka maamulka Soomaaliland iyo ciidamada SSC kuwaas oo muddooyinkii la soo dhaafay isku hor fadhiyay duuleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo hareeraheeda wararka saaka la helayo waxa ay tilmaamayaan in ciidanka Soomaaliland oo maalmihii la soo dhaafay dhaqdhaqaaqay ciidanka waday duuleedka magaalada Laascaanood ay soo weerareen gudaha magaalada Laascaanood halkaasna uu ka qarxay dagaal xoog leh oo imikadan ku dhaxmaraya ciidamada Soomaaliland iyo kuwa SSC duuleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dhawaaqa hubka culus ayaa laga maqlayaa aagga dagaalka sidoo kale waxa dagaalka barbar socda madaafiic xoogan oo ciidamada Soomaaliland ay ku garaacayaan xaafada ka tirsan magaalada Laascaanood ilaa iyo haddana si sax ah looma oga qasaaraha rasmi ahaan ka dhashay dagaalada saaka dib uga qarxay magaalada Laascaanood bishii la soo dhaafay waxa magaalada Laascaanood ka taagnaa colaad u dhaxeysay ciidanka Soomaaliland iyo kuwa SSC oo marar badan ay halkaasii ku dhaxmareen isku dhacyo dagaal oo aad u xoogan kuwaas oo dhaliyay qasaarooyin isugu jira dhimashada dhaawac waxana dagaaladaasi ku geeriyooday saraakiil iyo taliyaal ciidan golaha amniga ee qaramada midoobay ayaa dhawaan maamulka Soomaaliland ee uu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ay ugu baaqeen in ciidankooda ay kala baxaan gobolka Sool iyo hareerihiisa waxana ay tilmaameen in muhiim ay tahay in la joojiyo colaadaha ka aloolsan deegaanada ka tirsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si lamida todobaadkii la soo dhaafay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka dhawaajiyay in qadiyada ka taagan gobolka Sool ay u dhaxayso Soomaaliland iyo dadka deegaankaas waxana uu sheegay in dagaaladii dhacay uu ka xun yahay iyo qasaarihii ka dhashay laakiin hadda wixii ka dambeeya muhiim ay tahay in miiska wada hadalka lagu xaliyo xiisadda ka taagan gobolka Sool iyo hareerihiisa laakiin ballanqaadka madaxweyne Muuse Biixi ayaa saaka u muuqda mid meesha ka baxay ciidanka Soomaaliland meel uu joogaba waxyeelayn maayo qof Soomaaliland waan ka xunyahay khasaaraha gudaha ee ay wadaan dad ku soo guuray Soomaaliland Laascaanood oo aan u turay uu kow ka yahay Puntland khilaafka reer Sool iyo Soomaaliland waa mid Soomaaliland iyo Sool ka dhexeeya dal walba waa jiraa khilaaf gudihiisa dal walba dadka jooga waxay kala tirsadaan Sool reer Sool waxaan leenahay wixiiasi waa khilaaf ka dhexeeya Soomaaliland iyo gobolkeena diyaar baynu u nahay inaanu ka wada hadalnimo walaalnimo khasaare intii dhacday ku filan in aynu nabad ku xalnaabaan ku baaqaynaa wixii wax garada ee nabad doonaya qofka aan nabad doonayn ee khasaaraha ku socda waa qof aan Sool dadka ku nool u talinay ee baabooda doonaya Soomaalilandna inuu nugta jiro dhaawaca doonaya Abuukar Dayax warbaahinta dalsan magaalada Muqdisho kani waa Premier Wallet waa habka ugu fudud ugu casrisan uguna amaansan ee aad wax ku iibsan karto Premier Wallet fududeeya nolosha